إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن سؤالاً ورنسا خطره وين كسوى جهن أبد كينا ما مستقبل كده اللي يردينا هي حلقة مسجد الله قبيح كره. وسؤال عن سليم مرة الله بعطيك سندو ده ودم بيه داني كبد نين ولا جهد لي إن واني موقني سي دباتوين كاسي هلا هدلي ولنا سوليوشن ما حل مكينين إما كو ملاين ماينين سويدين إنو دباتوين هي خطرت كسو وجهان وبتكينا واي وين كجرة ما خطر سو وجهان وخطر إن لون نولي marka inu nimi arurta inu yar yareeyda in wali mushkilada taabanin bay noorin jirnaa khataraha soo wajahan laakin hadda haqiiqada marka inu eegno suuqa mukhadaraadka aad bay noogu jiraa habsiyada aad bay noogu jiraa musiixaadka aqliga meelahan dadka dhimarka aad bay noogu jiraa en intaasi waa inta marar badan ay nimoodna inaan gacanta lagu haynin mararka qaarkoodna waxaan isleeyay in ay nimoodayna inaynu wax taraayna ka sii fog inaha jaamacadkeena uga baxay ee wadannada wax ku bartay qayb ka mid iyagana iyagii diini way kala tageen waayo systemka wadannada tan ka jira innagoo qudhamaha waa trendka yurub oo socota dhallinyaradeedu ama systemka waxbarashaa ha ahaado ama dadka dhigaya ha ahaadaan trendka yurub ay u socotaa waxa weeyaan da'yarta dhowr iyo soddon jinka ka yari boqolkiiba toddobaatan bay tilmaamayaan inaanay ilaah rumaysnayn aduu qiyaas umad la leeyahay over 70 ayaan waxba rumaysnayn da'dooda yari marka inagu waxaynu nimi dhul dhisan oo dowladi ka jirto oo system leh oo nidaam waxbarasho leh oo falsafo nololeed leh oo qaanuun leh oo iclaam leh oo shaqaynaya waxaanaynu nimi inagoo kala daadsan oo kala firirsan oo aan wada soconnin oo aan mustaqbalkana aragti ka lahayn qof waliba meeluu dabada dhigo iyo meeluu nabad ka helo hadday ka badatana wax la cunayo xoogsi uu ka helo ayuu raadcaynayay inta badanna bini aadamku mushkiladda uu yaqaanaabuu xalka u raadiyaa mushkiladda uu yaqaano ayuu xal u raadiyaa mashaakilkeenu halkan ugu nimi maaha mashaakil xaggeennii ka jiray xaggeennii mashaakil nooc kalaaba ka jiray xaggeennii cid ilaahay diidani ma joogin laakiin cid yaro faasiqowda waa joogtay ilaahay lama dafiri jiray laakiin qof dadka dilaa waa joogay xaggeennii qof been sheega waa joogay yacnii dunuubta xaggaa taalla iyo ta xaggan taalla waa kala nooc mashaakilkaad markaad xaggaa joogtay ka fakaraysa iyo kaad halka ka fakaraysa waa kala nooc inteenna ugu badani waxaynu xal u raadinaynaa nabad cabsi badan baa taallay nabad iyo xoogsi shaqalaan labadaa inaynu ka baxno laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaarkii ama dad badanay labadaasi uun inay u manage kareen oo xal u heleen laakiin beledii halkan taallay kumaynan tala gelinba markaynu soo soconayna wax iskamaynan weydiinin marka ayna qabsatayna waxba kamaynan odhanin sidaa awgeed waxaynu kow luminay identity-gii huwiyadii waa lunta huwiyada ama identity-ga dadku uu leeyahay waa waxa uu dadka kale kaga soocan yahay waxa ugu weyn laba shay waa af
iyo diin waa labada shay ee ugu weyn ee bini-aadamku ka dhigto maxay identity uu ka dhigto labadiiba ama waaba sii gabaabsi ama waa sii lumayaan oo afkeennii uu ka sii baxayaa meesha innaga iyo ubadkeennii si fiican isuma afgaranno luqaday ku hadlaan iyo luqadaynu ku hadallaa isku mid maaha identitygii luqanimo ee soomaaliyeed way lumiyeen waxaa kaloo sii lumaysa identitygii diineed muxuu u lumaya muxuu u lumayaa adigu laba waxbaad haysato kuu ilaaliyay identitygaaga diimeed koo waxaa timi adigoo mumayasa adigoo caqligaaga uu dhammaystiran yahay adigoo waxna xuma u yaqaana waxna sama u yaqaana adigoo waxa saxa iyo waxa qaldan kala yaqaana adoo valueska islaamku uu leeyahay rumaysan mararka qaarkood waa laga yaabaa shahwaatu nafsiga inaad ku dhacaysay maalan qofka zinaystaa wuxuu zinaysanaya isagoo arkay inuu xuma samaynayo laakiin umuu arkaynin wax fiican inay tahay wuxuu samaynayo dan valuegii ahaa inay zinadu xuntay waad rumaysanayd walow kuba dhacba ah valuegaas waad rumaysanayd aduu markaa marka hore waxaa timaa adigoo valueskaaga iyo qiyamkaaga iyo tasawurkaaga iyo caqaa'idaad iyo waxaad rumaysanta ay kuu dhan yihiin waa mar labaad adigu indimaaj lamaad samaynin gaaladee waad ka soocanta intiina ugu badani shaqaad soo shaqaysaa waxaa laga yaabaa inta ugu badan toban gaal inay wada shaqaysaan ama tobankaana shan eeshiyo ka timi kow gaal ingiriis iyo dadkan iyo horta qabaan iyo waxay qabaan waxaa laga yaabaa shaqada dhowr qof inaad isku aragtaa mis markaad ka soo rawaxdana ama masaajidkaa timaada ama maqaaxidii soomaalidaa timaadaa xidhiid kale idinkama dhexeeyo marka adigu kow markii horena waad ilaashanayd markii labaadna meelaad ku gabato kalaad heshay oo soomaalidii iyo masaajidkii iyo maqaaxidii iyo intaasaad socotay ilmahan isaga markaa laba dhib baa wada haystaa makiinadan ka warrami doonno shiin soconaya aynuu dhiibna oo ku daray oo waxbarasho leh oo culture leh oo dhaqan leh isagoo aan dhammaystirmin ayaynu nursery kaga bilownay ama iskuul kaga bilownay dabeetana iyagaa tababaray waa mar labaad adigu dadkan indimaaj kumaad samayn lamaad noolaana isagu la noolyahay waa la asxaab waa la klaas waa la noolye waa la cayaaraa waa isku xidhan yihiin waa dadkan wuu la nooliyey adigu si lama noolid riyali isagu waa nin ama waa gabadh ku dhex jirta ummadda tan adigu se sinaba waxuma wadaagtaan saacaadkaa shaqadoo kale aamusan tihiin aydan wax badan bay isweydiinin ayaa wada joogtaan inta kale isma aragtaan haddaba mashaakilkaas sawirkiisu waxba uma baahna baraaco badan iyo inaan ixsaaiyaad akhriyo inkastoo laga yaabo dhan inay awareness ka samaynayso laakiin dhanka kale waxaan ka baqayaaba inay idin niyajabiso waa istidhaahdaan tan cidina badbaadi mayse uune ilaahay bay leeyihiin inta guriga sii fadhiisataan saa daraaddeed ixsaaiyaadkaa badan waxba akhrii mayno waayo intay awarenesskeenaya intaa niyajabaysaan baa ka badan laakiin waxaan rabnaa inaan tilmaamno war hantida qura aynu haysanna waa dad bini aadam baa ugu hanti fiican waxay yidhaahdaan qura caana oo braziliana paulo quelo bay yidhaahdaan paulo quelo waa nimanka buwaagta ugu badan ee dunida la iibsada leh almost waxaan filayaa 150 million copies ka badan inay buugiskiis gaadhayaan 150 million wax ka badan waa the second man bay yidhaahdaan dunidaba saa waxuu bablashkareeya waa nin ahaan jiray waagii hore qoladan adabkee wax tiriya heesaha iyo riwaayadaha iyo waxaa sameeya markii dambena noqday qoraa noveladan iyo waxaa la qoriya waxaa kan sameeya iminkana united nationkaabuu malaawi yahay rajulu salaamka dunida qisaskiisa waxaa ka mida qiso yaroo kooban sheko yaroo kooban buu qoray shekada koobana uu qoray wuxuu yidhi oday baa jariidad akhrisanayay buu yidhi dabeetana inan yaroo u dhalay ayaa mashquuliyey markuu isdhaahdaa rugba ku yarba su-aal weydiiyo mashquuliyo kan yar iska mashquuli buu isnaysiiday marka intuu jariidadii rogay
ayuu xaashimaabka dunidu ku sawiray intuu soo jeexay ayuu googooyey, markaasuu intuu u dhibay buu halkaa fadhiiso dunidii dib isugu rakib. Maabkii dunida samee wuxuu isal haddee kaa yar dirtay kugu soo noqon maayo. Qisadu waxay sheegaysaa inaan 15 daqiiqaba gaadhaynin markuu ki yara maqnaa ayuu soo noqday isagoo wada bahashi, markaasuu yidhi waa tan waan sameeyey. Odaygu su-aal buu weydiiyey, war ma hooyadaabaa kuu dhigtay jugraafiga buu ku yidhi. Markaasuu yidhi may, hooyo jugraafiga ima dhigto. Dasaadu samaysay buu yidhi, waraaqdan aadii dhiibtay buu yidhi xaggan maabku ka sawira, xaggeeda kale qof baa ku sawiraa, qofkii unbaa isku hagaajiyey buu yidhi, gacantiiyo lugtiiyo adigiyo isuge, dee dunidina waa isku hagaagtay markaan qofki isku hagaajiyey. Ha, dabeetana weedhii inanka yar bay ka dhigeen weedh xikmada, waasa maama ahaan soomaalidu ku baxaan oo kale. Weedhaasa waxay tahay cindamaa acadtu binaa alinsaan acadtu binaa alcaalam buu yidhi, markii aan qofkii bini aadamka ha dhisay sawirkiisii ayaa adduunkiina ii dhismay. Waxay leeyihin ilmaha yari uu iska yidhiye that's the real world, noloshu waa taa. Qofka bini aadamka marka la dhiso ayay dunidu dhisantaa. Qofka bini aadamkii markuu dumana nolosha iyo duniduba way duntaa. Qofka bini aadamka caqiidadiisa, mabaadi'diisa, valueskiisa, xorriyadiisa, cadaaladiisa, waxaasi markay dhismaanna adduunku wuu dhismaa bay yidhaahdaan, markay dumaanna wuu dumaa. Walidaalika baa imika aqoonyahanada waaweyn ee reer galbeedku aada u qaylinaya ay leeyihin xadaaradeenni way dumaysaa, maaha cid ka xoog badan inay timi. Waxay leeyihin trendkaynu hayno, wajahadaynu u jeedno ayaa ah meelay wax ku dumayaan. Wadana waaweyn oo dunida ka midaba waxay tilmaamaan in wax kale ma haysanay bini aadam baanu haysanaa markaanu bini aadamka maal gashanay, ayaanu nolosha adduunyo dhan bedelay. Yani wadankan yar ay yidhaahdaan Jabaan, wuxuu leeyahy qofka bini aadamka anu maal gashanay dabeetana noloshaanu bedelay. Sida awgeed culimmada ka waranta sociology bulsho, kuwa ka warrama psychology, kuwa ka warrama dhaqaale iqtisaad economics, kuwa ka warrama siyaasa, kuwa ka warrama tarbiya iyo educational policy, waxoo dhame waxay yidhaahdaan one thing bay ku salaysantay, bay yidhaahdeen philosophy. Qofka bini aadamka maxaa u cuntama, maxaa u fiican. School of thoughtska kala gedisani waxay sifaynayaan qofka bini aadamka wixii ay u arkayeen iyagu inuu u fiican yahay. Dabeetana politicalka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo ijtimaaca iyo bulshada iyo waxo dhan waxay ku salaysan tahay qofkan bini aadamka maxaa u fiican, see loo horumariyaa. Saddex aragtiyood oo kooban bay dunidoo dhammay rumaysantay. Marka qolo u aragta qofka bini aadamka inuu shaydaan yahay, imtixaan inuu yahay, asalkiisu inuu shar yahay, markaa sistemka iyo dhaqaalaha iyo waxo dhamma inay ku salaysnaadaan qofkan in la xakameeyo, qofkan in la rifo, qofkan in la kontrolo. How much you do that ayaad nolosha horumaraysa bay qabaan. Waa mathalan even philosophy-ga Christianity baa ka mid ah, oo Christianity-gu rumaysan yahay in lagu dhashay khati'a. Qof walba eedii nebi maxamed, nebi aadam inay dhinac ka saaran tahay, oo dadka oo dhammi dambiilayaal yihiin ay u baahan yihiin salvation iyo wixii rifi lahaa iyo qulunka ka rogi lahaa. Qayb kaloo ka mid waxay rumaysan yihiin insaanku inuu khayr yahay, wanaag inuu yahay, waxyaaroo dulduula ka dhaca laakiin waa wanaag. Waa filosofiyadan maanta Jack Russell iyo nimankaas oo dhammi political issueskooda waxay ku saleeyeen asalka insaanku inuu yahay mid khayira. Qolo saddexaad oo materialistka u badani waxay rumaysan yihiin insaanku inuu yahay safxa bayda, waa beech madhan bay leeyihiin, kaljarka foom gareeya, waxba kuma jiraan isaga. Islaamku wuxuu rumaysan yahay qofka bini aadamka xagga khayrka inuu badan yahay, laakiin nawaazic shar oo shahwaati nafsigiya waxa kana iyo nawaazic alkhayr bay inay ku jiraan. Inna hadaynahu najdayn inuu yahay, labada jid bay inuu qaadi karo, laakiin asalku inuu yahay fitra saliima. ولقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم با إلهي بن آدم كو حنو أبو الري أحسن التقويم يعني وحي لين قفك بن آدم كيف فطرة دي سهدين لي سود دايو فطرة دو أبو الكيسة يعني وحي تربي لينا قومها إن فلسفة وحي أكسية مثل اللي رادو وآه
waxyaabaha aan proof iska u baahnayn oo ah qofka bini'aadamka wax naturally u rumaysan yahay. Matalan, haddaan qalinkaa qaado, uma baahna daliil inaan caagada biyaha qaadi karo. Bimujarad inaan qalinkaa qaaday baan waxaan garanayaa maxay? Inaan bimujarad inaan caagadaa qaaday biyaha baan waxaan ku garan karaa maxay inaan qalinkaana qaadi karo? Ilaa kii weynaabaan sidaa kaya. Uma baahna bay yidhaahdaan daliil. Sayniska iyo filosofiga iyo waxaan oo dhamme wuxuu ku salaysan yahay waxa ay axiomska yidhaahdaan. Si kale haddaanu tilmaamo, ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa abuurkeennii in ballan laynaga qaaday. وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا ربك ما أهين الرب ويديي أما ساينس كدوني دا على مدها كم مغضى إني شيغيان إنه إلهي الرب قود يحي سأوقيت با إلهي وحكت الماما يفاقم وجهك للدين الحنيف فاقم وجهك للدين حنيفة فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله diinta quman ee xaniifka ah ee shirkiga ka dheer ee waafaqsan fitrada qofka bini'aadamka ah ku qumi wejigaagaba la tilmaamaya. Haddaba waxaan leenahay insaanku wuxuu u lumaa bifitratihi ma xume ee nawaasicda khaarijiga, waxaan environmentka dabadda ee waxa kaga imanaya ayaa inta badan lumiya. ولذلك بو النبي قوحو ليه إلهي باو حيولي إني خلقت عبادي حنفاء حنا بوري الضمه يقول يقاقو من لما أنتو وإنهم أتتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم الشياطين تاوير أرتي أما الشياطين الإنسي هالنغضان والشياطين الجن هالنغضان دبا تنيق الدين توديك كحي وحرمت عليهم ما أحللت لهم وأمرت من يشركوا بما لم أنزل به سلطانا. Haddaba wadannadan aynu joogno waxaa jooga dad trained ah, dad la tababaray oo loo tababaray waxaa loo dhiibay inay qofka bini'aadamka ka dhaadheecin karaan. Dadkaasi ha noqdo wasaaradda waxbarashada ilaa tacliim sare, ha noqdo iclaanaadka iyo iclaamka iyo aflaamta iyo waxaan dadka sameeya, ha noqdo adabka iyo riwaayadaha iyo waxa kan dadka qora, ha noqdo waxaasoo dadii waxay u train gareysan yihiin inay qofka bini'aadamka madaxiisa gadii karaan. Walidaalik in western markaynu joogna waxaa la dhahaa sinaacatu ra'yi, aragtida waa la sameeyaa bay leeyihiin siyaasiyiintu, bulshada xaggii la doonaa baa loo jeediyaa, waa la sameeyaa. Haddaba dunidu waxay isku waafaqsan tahay tacliintu waxbarashadu inay tahay meelaha ugu muhiimsan ee isbeddelku ka dhaco. Waddan walba siyaasiyiinta jooga waxay jecel yihiin bulshadoodu inay homogeneous group noqoto, mutajaanis, dad dhan wada jeeda, iyadoo diversity tiro badan uu ka dhex jiro, kala gedisnaan badan ay jirto, ayaa haddana waxaa la isku dayayaa bulshadaasi inay si qura wax u wada aragto, si qura wada noolaan karto, wada socon karto. Bulshaba bulshada ay homogeneouska tahay bay isku xidhnaanshiyaheedu ku xoogan yihiin, isla markaa maamuliddeeduna ay ka fududday. Markastoo dadka aragtidiisu isku dhadhow yahay, in la maamulo waa wax fudud. Markastoo dadka aragtidiisu aad u kala durugsan tahayna, in la isku hayo la maamula waa wax adag. Haddaba waxay yidhaahdaan waxbarashadu waa meesha dadka isku aragtida lagaga dhigo. Compulsory education bay wadannadani samaysteen. Dadka waddanka deggan oo dhammi 10 sano ama 9 sanadood oo waxbarasha waa inaad qasab ku martaa. 9 sano ama 10 sano waxaa lagu barayaa bulshadan sida loo noolaado. Hadday afkooda tahay, hadday dhaqankooda tahay, hadday valueskooda tahay, hadday waxa qiimeynayaan tahay, bulshadan waddan kale siday u wada noolaan lahayd baa la baraa. Wixii kasii dambeeya tacliimina horumarka waddanka buu ka fakaraa iyo xayaat kariima qofku sidii uu heli lahaa. Walidaalik ayaa isticmaarku markuu qabsaday wadanadii muslimiinta oo kale, India waddan weyn oo islaamiya ahaan jirtay, boqortooyin waaweyn oo islaamiyana ka jiri jiray,
ingiriiska u yimi ayaraa yar buu u galay. Ingiriisku waddanka xoog kuma qabsanin, laakiin markii hore meel yaraan shaah ka beertay siiya buu yidhi, meel bay siiyeeno shaah buu beertayo. Markii dambe wuxuu yidhi waa beertii waa layga weerweerarayaaye, waxoogaa huba halay ogolaado inaan la soo dogo beerta ku ilaashado, security baan u baahnay. Hubbaa loo ogolaaday, beertiisi buu ilaashaday. Markii dambe boqoradii meesha joogiye wixii sidaa soomaalida isdilaysa oo kale isdildilay, qoloba marbay u dustaayo tidhaahda waxoogaa hubanno qol u taageera, siduu sidii ugu wadu ka wada qaaday waddankana uu qabsaday. Dabeetana system of education buu sameeyey. System of educationkaasa waxaa ka waramaya niman culimo oo raggii waagaa joogi jiraya. Waxaa ka mid a nin gabyaaya oo la yidhaahda Akbar Ilaah Al-Abadi. Akbar Ilaah Al-Abadi waa nin lawyer qaadi ahaan jiray, markii dambena gabyaa noqday. Gabayadiisi waxay u badan yihiin gabayadan sukhuriyada ee cheeska u badan ee fukahada dadku inta badan ay qabtaan. Marka gabay buu tiriyey uu kaga waramayo systemka waxbarasho ee meeshiga jira. Wuxuu leeyahay gabaygiisi markay af carabi ku tarjumaan, sheekh Nadawi ayaa tarjumaya, wuxuu leeyahay yaa xasrata calaa fircawnin dahab, maxaa murugo raacday, ayuu ka waramaya fircoonkii tegey. Fircoon reer banu israiil buu ka shakiyey, soo maaha dowladnimadiisi uga shakiyey. Deetana xukuma buu soo rogay inaanay wiil dhalin, wixii ilme ee reer banu israiil dhalaan in la gowraco, la dilo, caruurnimada lagu dilo. Ninkani wuxuu leeyahay markaa alla maxaa ceeb raacday buu leeyahay fircoonkii reer banu israiil. Kaana calayhi an yunshia kuliyatan fii masr falaa yudkar bifadiicati qatli lawlaad buu leeyahay. Wuxun bay ahayd buu yidhi inuu sistam waxbarashiyo kuliyada sameeyo oo ceebta ah caruur buu laayay uu ka baxsado. Yacni caruurtun buu caqligooda bedeli lahaa buu leeyahay, mu waxbarasho sameeya buu leeyahay. Oo caruurta caqligooda bedelay intuu laynayo ceebta ahayd caruurtu laayay ayuu ka badbaadi lahaa. Yacni wuxuu tilmaamayaa sida ay waxbarashadu u bedesho caqliga bini aadamka. Walidaalik ayaa nin filosof ahaa oo muslima, maxamed iqbaal la odhan jiray, Cambridge University macalinna ka ahaan jiray, waxna ka bartay hal qarni ka hor 1905 meelahaasi, markii dambena Munich University ka baxay. Waa nin filosof ah, waana nin gabyaaya, inta badan way yartay filosof gabyaa. Wuxuu ahaa ninkani nin dhanna filosofa dhanna gabyaaya, oo afkaartiisa markaa ku dhiiba gabay ahaan, ayaa wuxuu ka waramay waxbarashada. Markaasu wuxuu ku tilmaamayaa isna tacliimtu buu yidhi, attacliim huwa alxaamud aladii yudiibu shakhsiya, waa ay siidhka bini aadamka intay dhalaaliso, alkaa'ini alxay ayay dhalaalisaa buu leeyahay. Suma yukawinuha kamaa yashaa, dabeetana siduu doono ayuu dib ugu dhisi karaa. Waxaasoo dhan macnaheedu waa maxay? Ma waxbarashadaynu diidanaybaa? Maya, maya. Horumarka iyo nololeed ama adduunka horumarkiisa iyo aakhiro horumarkeedu labaduba waxbarasho ku xidhan yihiin. Diintu saasay sheegaysa, haddaad rabto adduunka inaad horumarto iyo haddaad rabto aakhira inaad horumartaba, labaduba waxay ku xidhan tahay maxay? Waxbarashay ku xidhan tahay. Saa awgeed baa ilaahay wuxuu tilmaamayaa nebi aadam markii loo soo diray adduunka kan, wacallama aadama alasmaa'a kullaha, waxbaa la soo baray isagoo aqoon le buu yimi. Saas baa diintan islaamiga ah wixii ugu horreeyee soo dega, iyadoo meesha ay kusoo degtay ahayd meel saxaara ah, waan aqooni ka jirin oo thaqaafa ka jirin oo waxba ka jirin, oo dad aqoon tixgeliya dadka ugu fog ah ayaa haddana qur-aanka wixii u soo hordegay wuxuu ahaa iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa linsaana min calaq, iqra warabbuka alakrami aladii callama bilqalam, callama linsaana maa lam yaclam, wax cilmiga iyo qalinka iyo waxaa ka waramaya. Bale suuraddii saddexaad ama afraadi xataa qur-aankay soo degta haddana nuun walqalam wamaa yasturuun bay, yacni iyadoo laga yaabo carabi waxay u baahnayd inay ugu badnaan lahayd waxyaabo kale ayaa qur-aankii ugu soo hordegay wuxuu ka waramayaa. Maxay qadiyatu lcilm, waayo bulsho ma aasaasanto haddaan cilmi jirin. ilaahayna nebigiisii maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu gallad iyo manna sheeganayaa inuu waxbaray, wa anzala calayka alkitaaba walxikma
وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما بلا إله. هل وسودجي كتابك يا حكمته سنده وحان لوغو بري وحان تقرين با الهي كاسنا والهي ديرات كيس وين با الهي لي يالو كسي يعني الهي وحن نبي كيس وغو غلط شيختين محي ان وحلا بري نبي قلنا مركو الهي بري يي دعاء القران كا اوغتا لا وحا كميدا وقل ربي زدني علما اله وقوني كردي بل النبي عليه الصلاه والسلام صلاه د مركو توكدو الصبح وحيابه اللازم يجري الصبح كستوى أخري يجري وحكمدا. اللهم إنا أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. إله وحن كويدي سنيا علمي واحتره عمل أضغبشه إيا رساق حلال وطيبة صبح كستا صلاة الصبح مركو كبحه ودعوينك أخري يجري إله وحكم قنقلي يجري. لكن اللهم إنا أعوذ بك من علم لا ينفع أقون أن وحتر لحين هدبا أقون تقلبيتك تالا ودنا دن تالا أركتي ذا قفك مسلم كامرك لغاقة وحي سيقو جرتا ووحتر أدون وغبش نوتا دخل نوتا مركان وحبرشادك ورمينو waxay dhaadaan qoonyahanadu waxbarashada dunida taalo dhan saddex qaybood baa loo qaybiyaa waxbarashada dunida taalo dhan waxan waxbarashada xoog uga warramaya waxa weeyaan de ilmahan inta inuu school geeyno ayna wax daba ku darsanin saawgad waxan rabaa inaan tilmaamo waxbarashadu khatarteed iyo waxa loo dhigaa wuxuu yahay iyo natiijada product ka soo saartay saynu arkarno culumta baydaan dunida taalo saddex qaybood qayb wala kala qarsada laysmana siiyo sinaba laysuguma ogolaado saasinimada dunida ugu weyna iyaday ka dhacda qaybna waa laysku qasbaa sankaa layska geliyaa waa laysa siiyaa waa la maal geliyaa qofka bararaya qaybna wala kala gataa bay idhaahda waxbarashada dunida taalla bay idhaahda saddexda qaybood qaybta koowaad yaan sinaba laysu siin waxay dhan waa culuum siyaada waa culuumta keenta wadan inuu dhaqaalaha dunida ama hogaamiyo ama xoogga dunida hogaamiyo ama waxaan hogaamiyo waa culuumta ku saabsan bay leedahay matalan nuclear weapon iyo wixii ku saabsan laysuma ogola ciddii xariiqdeeda xaggeeda soo eegtana haddii la tumi karo waa in la tumaa waa culuumta ku saabsan cilmi alfadaa cirka iyo waxaan loo diray iyo wixii ku saabsiisan waa culumta ku saabsan hubka oo dhan iyo teknolojiyada ku saabsan waa culumta ku saabsan kor idiyaha ay leeyihiin shirkaadkan waaweyn ee dunida ka jira shirkadina ma bixiso kor idiya matalan coca-cola boqol iyo dhowr sannadood buu hadda sekretiyey oo ay leeyihin mar kasta dunida laba qof qura og xataa waxa meesha ka jira oo dhan meel bay ku qarsoontahay banki bay taallaa laba injineer oo quraa loo sheegaa waxaasaa laysugu qaldo that's all cid kale ogi ma jirto boqoliga dhowr sannadood bay hadda maraysaa idan aqoomaha dhaqaalaha abuura xoogga abuura taliska abuura waxaa abuura laysma siiyo waxay yidhaahdaan dunida marka la eego basaasinimada ugu badanina waa meesha ay ka jirto waxa ugu badane lays basaasaa waa in aqoon la xado weliba bay leeyihiin waa meelaha inta isku jaalka ay xataa isbasaasaanay isxadaan sannada qaar bay waxay leeyihiin westernka basaasinimadii ugu badnaa isku sameeyey waxaanay ku saabsiisan tahay maxay core ideas la kala hadayo oo waxaa ku saabsan aqoonta iyada laysma siiyo ninkii agteeda soo marana waa laga durkiyaa waana ta dunida loogu taliyo dhaqaalaha dunidana lagu hayo taas waa qayb qayb kale waxay yidhaahdaan cid waliba way faafisaa dowlad waliba waxay isku daydaa safaaradaha ay dunida ku leedahay inay qayb ka mida safaaradeeda ka dhigto qaybtaa wax faafisa waa aqoonta ku saabsan bay idhaahdaan identityga waddanku leeyahay hadday diintay hadday culturetay hadday valuestay hadday taariikh tahay hadday af tahay safaaradaha dunida safaarad kastoo timaado
safaaradu waxay leedahay qayb kaljarka ah. Safaaradu waxay leedahay maxay? Maktabi thaqaafi. Maktabi thaqaafi muxuu sameeyaa? Wuxuu hirgelinayaa taariikhdii waddankan inuu dadka baro, waxay rumaysan yihiin valueskooda inuu baro, afkooda inuu baro, ummad waliba waxay jeceshahay afkeedu inuu faafo oo dunida gaadho. Qaybtaasi bay yidhaahdaan waddan waliba deeqsi buu ku yihi dunida. Inta kale diintiisa iyo dhaqankiisa iyo afkiisa iyo valueskiis, imika Western oo dhan baad maqlaysaa, waxay leeyihiin xuquuqul biniaadamku ku xidhan yahay donorsku waxay bixinayaan. Xuquuqda la sheegaya waa maxay? Waa afkaartay reer galbeedku rumaysan yihiin, ama LBGT de ama kandhe ama waxandhe ama waxandhe, wuxoodaasi ku xidhan yahay deeqaha la bixinayo, waxa la samaynayo, politicska booska layska taagayo. Idan waa valueskoodii bay faafinayaan. Waa xun iyo waa san iyo kaasa iska damayso. Waa valueskoodii bay faafinayaan. Waddan waliba wuxuu tijaabinayaa afkiisa siduu noqon lahaa maxay of international oo dunida laga yaqaano. Waddan waliba wuxuu raadcaynayaa taariikhdiisa sidii loo baran lahaa ayuu noqon lahayd. Kaana shaka layska geliya waddan waliba inuu maal geliyo, waana meesha ugu badan ee wasaaradda waxbarashadu qabato. Higher education marka laga yimaado wasaaradda waxbarashadu, waxa ugu weyn ay qabataa waxa weeyaan culture-ka iyo values-ka iyo afka iyo dhaqanka iyo diinta iyo aragtida ay dadku leeyihiin inay ilaaliso oo dadka la baro. Qaybna bay yidhaahdaan cilmiga ka midi waa qaybta bini aadamku wadaago oo waa la kala gataa uno iyada lacagtaada, dhakhtarnimada iyo injineernimada iyo waxyaabaha kale aynu sheegno, idaarada iyo handasada iyo waxaa la kala barto oo dhan. Jaamacadka fiigaaga haddaad la baxdo waa maxay? Waa kuu banaantay. Therefore iyada waa la kala gataa un. Professorkana waad gadan kartaa, jaamacaddana ardaygaaga waad keeni kartaa. Waa suuqa dhaqaale ee furan ee opinka. Idan waxay dhahaa tacliinta dunida waa saddexdaa qaybood. Waa qayb aan laysu ogolayn secrets oo cid waliba inay ilaashato rabto. Qayb shanka layska gelinayo cid waliba inay faafisa ay rabto. Iyo qayb mushtarak bini aadamku uu yahay oo cid waliba ay gadayso. Haddaba inagu marka aynu halkan nimi, inagoo waxba sidan maran baynu nimi, waxaana aynu nimi system waddan leeyahay oo degan oo ka fakaraya culture-kiisa, dhaqankiisa, afkiisa, aragtidiisa, values-kiisa siduu wax u arkaya ka fakaraya, oo u dhigtay wasaarad dhan oo balaayin mina dollaraad ku baxdo. Waxaynu rabnaa inaynu ku dhex noolaano. Waxaynu leenahay markaa waxaynu rabnaa ubadkeennu inaanu identity-giisa luminin, inaanu afkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa lumin. Maxaynu markaa inagu samaynay aynu bixina? Waxaynu samaynay malcaamad iyo masaajid. Malcaamadda maxaynu ku dhignaa? Inta ugu badan qur-aankaa lagu xifdiyaa. That's all. Inta ugu badan. Imika baraarugu yari soo bilbilaabmaya wax kale lagu dara, laakiin inta ugu badan qur-aankaa lagu xifdiyaa. Waxa meeshan yaalla markaa wasaaradda waxbarashada iskuuladeeda waxaa jooga dad trained ah, dad loo tababaray qofka bini aadamka ah inay wax u dhigaan oo ka dhaadhiciyaan. Malcaamadahan iyo masaajidadana waxaa jooga nin ama daacad oo raba inuu dadka wax u dhigo laakiin aan la tababarin. Macluumaadii wuu hayaa, aqoontii wuu garanayaa, laakiin sida ilmahan yare da'dan joogiyo kan da'dan joogiyo saa loola dhaqmay loo train gareeya lama barin, tababar ma qabo. Ama maahee weni shaqo waayeyba suuqa shaqada hadduu kasoo helana war malcaamadii cid u dirta anugu shaqaan helay buu leeyahay iska tegaya. Hadduu hore shaqo u waayo dadkan afgaran waaye meelaha kanna malcaamadu joogaya iyo alif dhedaas wadaya iyo faatixad akhriyo ka idan. Laba system baa markaa rabnaa inay baratamaan. System nin voluntary u dhigayo ama nin dani baday u dhigayo, waan trained ahayn, curriculum trained la tadwiiriyeyna aan wadanin, oo aynu rabno inuu afkeeni iyo dhaqankeeni iyo diinteeni dhigo. Iyo system qof tababarani u dhigayo khubaro loogu talagalay inay manaahijtooda soo dejiyeen, oo loogu talagalay dadkan in laysku milo oo hal mida laga dhigo. Dhallinyaradeena markaa laba qaybood bay u qaybsamaan. Qolo systemkaa iskala qabsataa oo horow socda,
iyo qolo wadiba kari weyda, qolada wadi kari weyda. Guri foqoyra buu ka yimi, dhibbayna haysata, wax badan uma qaban karno ubadka, inanka yara isku klaaska yihiin, waa brand name wuxuu xidhan yoo dhami. Kaba waa brand name, kaba daa, nigsaanta brand name. Kolba niga iska yara hoose kalsoomada la xidhanayo, surwaalka waxa dabada looga ridaa inaad muujiso brand name inuu yahay, niga iskaad xidhanta, inaad mid yaro calaala xidhnayn. Dadkani markaa magac bay wada raadcaynayaan oo sitaan, inana haddii shaadhii surwaalba loo xidhay meeshuu tegay, inantiina xijaab yar baynu ku duuduubna meeshaynu geynay. Waa la yasayaa, waa la dacaydaynayaa, waa la maagayaa. Kii adkaysan kari waaya, mid baa afka usoo dhuubaya, wuxuu odhanaya war ma rabtaa labadan kabada qurux badan, haa baashan yar baa la qaadayo, halka yar baa laga iibiya, baashan yar qaad, 1000 pound berwick baad helaysaa. Macba waxa kan, laakiin labadaa kabood naygaa buu u baahan yahay. Maalinta hore uu qaadaa, kunbaa buu soo helaa, laba kabood oo cusub buu iibsadaa, iyo kood yaroo cusub, iyo sistemkii iskuulka nin la socon karaya buu noqdaa wixii la waatay. Laakiin dee baasha haddaad bilowda, lacagta waa macaantahay. Marka hore lacag soo hel yaroo quick money bay u geysay, laakiin seerkalka mar hadduu galo oo lacagtu dhadhanto, waxbarashadan iyo waxani way baxaysaa. Wuxuu noqdaa markaa akhiiran qof iskuulka ka dhacay, oo ama drug dealer caadiya noqday, ama gaango noqday, ama jeel ku dambeeyey, ama dawakhayba oo musaxaadka caqliga la geeyey, meelah waalida la geeyey. Kii kale sistemka la qabsaday maxaa ka hor yimaada? Kii si uun isu manage gareeye adkaystay, inan ku yahayba sistemka ku jiray, teedin yar gradekii ka baxay, jaamacadu xidhxidhay, kaasina laba wax buu la kulmaya. Kow, shahwaad tiro badan buu la kulmaya, hablo yaryaroo isku xoqa, inama yaraya hablo yaroo la isku sii daayay, meel open society ayuu tegaya, dad multicultural ah, open society ah. Wixii adigu aad lahayd waa xumanaan xumo, waa aqoonin ay ka mid tahay nolosha caadiga, wuu qadeeyey, iyo inan buu la kulmay, it's the same. Inaad wax cunto iyana gabadh israacdaan, no difference. Markuu inanku jaamacadda joogo, culturka meesha yaalla, wax u dhexeeya ma jiraan, waa laba wax oo nolosha caadiga la sameeya ka mid ah. Idan shahwaatu nafs tiro badan ayuu la kulmayaa, waa dhan. Dhanka kalena shubahaat badan buu la kulmayaa, oo ta kasii khatarsana, wax diintiisa ka shaki geliya. Haduu qofkan waxba umaad soo sheegin, malacamadiina faatixada la soo qaybsiya ama 10 jis buu hayaa baa la yidhi, laakiin wax kaloo uga dambeeya ma jiraan. Dabeetana su-aalo tiro badan oo jaamacaadku sideedaba waa meesha qura ay taallo, afkaarta waddanka taalloo dhami. Profesorada jooga waa kala wada mabaadi, ardada jooga waa kala wada mabaadi. Markaad jaamacadda joogto, waa goob dagaal oo afkaarta lagu dirirsan yahay, left iyo bidix iyo midig iyo mid fog iyo mid dhow iyo mid liberalism iyo mid environmentalist iyo mid kale, wuxuu dhami waa jooga. Wax bini aadam la sheego, una aragti la sheego, meesha ay ku urursantahay laysugu wada keenaa waa jaamacadda. Jaamacadda markaa waxaa jooga professoro khubaro waxaa rumaysan, iyo arday waxaa la kala safan, iyo mid yaroo muslimo intaad ku soo dhex tuurtay madhan, aan waxba isaga ku jirin, waa madhanyi. Iskuulka waa laga yaabaa inuu top yahay, A+ ama A grade ama B+, inuu yahay arday muuqda markay waxbarashada materialka tahay, waa suurtagal, laakiin waa madhanyi xagga kale. Kana waxaa ku dhacintooda badan inuu jabo, oo laba midun inuu ku dhaco. De haddaynu dhis over 70% baa diin la-aan, ma ilaah ma jiro, aan rumaysanayn, inuu gruubkaa galo. Haddii aanu gelin kuwaana inuu galo, kuwa ah sidii aan ilaah jirin u noolow, qaarna waxay rumaysan yihiin inaanu jirin, qaarna waxay rumaysan yihiin sidii aanu jirin u noolow. That means noloshaa isku cidhiidhiyin, feel free, xorriyad dareen, sidii aanu jirin u noolow. Kaasina waxaa laga yaabaa xagga waxbarashada ama xagga shaqada
ama xagga dhaqaalaha inuu guuleysto, laakiin waxaad adigu wadato dhan wuu ka baxay. Soomaalina maaha, waa ka faanaya. Dhaqan soomaaliyeedna ma haysto, inaanu muslim ahaynbana waa suurtagal. Soomaaliya wax loo diraya iyoyonkood wuxuu soo diriyay reer Hebelba halkan joogaya, waxaana kulama rumaysanaa. Idan waa nin Frenchio ka mid ah dadka waddanka jooga, waa nin ka mid ah dadka waddanka jooga. Mushkiladeennu waa taa, maxaa xala hadaba? Mushkiladeennu waa taa, waana waaqacaan la noolay. Ilmahan yarina garar buu leeyahay, waayo dee intaynu badweyn dhigna baynu waxaanu idhi dabaalo ragaa tahay, anba waxaan ka soo baxay intaasoo dagaal iyo intaasoo wadan baan kasoo booday iyo intaasaan soo maray. Nin baa alla kaa dhiga, adigaaba waxaad cuntiyo meel aad u hoyataba helaye, ka dabaala dunida baynu nidhi. Marka waxaynu aragnaa inagu inaynu kadeed soo maray, isagu nimca ku kor inuu yahay inuu ahne, laakiin isaga kaa dhib badan. Adigu marnaba dhib caqliyeed maad la kulmin, dhib diineed lamaad kulmin, dhib shahwadeed lamaad kulmin. Dad aad af iyo dhaqan iyo diin iyo akhlaaq iyo values iyo wax walba la wadaagtaad la soo kulanta, waxa ugu badanaa waa isdisheenuna oo kala cararteen. Waxa ku badanaa adigu aad la kulantay intaas ahayd. Laakiin ninkan intaad balaayo madaxa u galisaad waxaad leedahay waa inaad survive taha. Ninkan raggii wuu ka baxaa, dhibta raggaa loo sameeyey. Maxaa xala? Xalku waa wax cad oo la garanayo, laakiin inagu ma yeelayna weeyaan. Xalku waa wax cad ee inagu ma samaynaynaa. Kow, qofka bini-aadamka shubahaad baa ka hor imanaya, ama waxaan leenahay challenge fikriya oo caqadiya oo diimeed iyo mabaadi'eed baa ka hor imanaya. Wuxuu u baahnaa qofka kani inaynu tallaalo. Tallaalka soo ma taqaaniin? Tallaalku waa waxaad mustaqbalka ugu sii tala gashay. Waa qof environment uu ka jiro xanuuno aad rabto inuu ku noolaan karo safe inuu ka ahaado. Bini-aadamku bergii hore reer baadiye ahaaye, beeraleyd ahaaye, kala fogaa, xanuunada isma qaadsiin jiray. Xanuunaduna wax yarba ahayn, manay faafi jirin. Metropolitanka markan la noqday, labaatan milyan iyo 30 milyan magaalo qudha loo wada degay, ee wax walba la isku darsadaa, xanuun oo dhammi yimi. Waxaan oo dhammi waa industrial systemkii wixii ka ratibmay, xanuuno cusub iyo kuwii hore faafistood iyo baliyo baaskar oo dhammi. Laakiin dadkii waxaan samaystay waxay u fakareen inay waxaa ka hortagaan oo ah warintaynan maranin. Yurub xanuunaa ka dhacay wadannada qaarkood 3 meelood marka laga dhigo meel baabi'iyey, waqtiyadii ay waxaan bilaabmayeen. Wadan dhan oo 1/3 hadduu 3 milyan ahaa, 10 milyan mar qura wadana dhibatay. Waa black diskay sheegi jireen. Laakiin way fakareen, waxay u fakareen war dadkii waa kan magaalo isugu yimo, waa tan dhibti sii badanayso, dadkii wuu isdhexgalayaaye. How they can survive, sidee u noolaan karaan? Therefore waa la maalgeliyey, baadhitaana la sameeyey, kan baa la sameeyey. Waxaa la gaadhay in la helo aqoona in dadka la tallaalo. Tallaalku waa xanuunkii oo nasakhanintiisa badani baa lagugu mudaya, oo qofka bini-aadamka ilaahay jirkiisa wuxuu siiyey difaac heegan ku jira. Difaacaagaasba waxaa la barayaa xanuunka noociisa, dabeetana weerarkuu bilaabaya sida loo dilaabo markiiba baranaya. Markuu barto wuu record garaynaya, yani khalaaya lymfawiya white blood cells-kaagu waxay leeyihiin T-cells-ku qaybo sida dabaabadaha iyo kaarayaasha iyo ciidamada u dagaalama, qaybo gantaala rida, qaybo wax basaasa, qaybo qoraal la sameeya. Waxaasoo dhan ilaahay wuxuu ku kaydiyey dhiigaaga cad, white blood cells-kaaga waxaasoo dhan leh. Xanuunku markuu jirka soo galo, qolo basaasta waxay sheegtaa wax dheeraadii inuu jirka soo galay. Waxaa loo dalbadaa ciidamada maafiyada qaybo ka mid oo ku garaaca la yidhaahda, haddii madfacaasi dilo rekoordkaa lagu qoraa. Markastoo xanuunkaasi yimaado, madfac hebel buu baahanya ku dhufo. Hadduu madfacaasi dili waayo, T-cellska qaybaha kale T8 T4 baa loo dalbadaa, oo ah ciidamada kaarayaasha iyo kuwa dabeetana dagaal baa ka dhaca. Dagaalkaa waxaa sabab ma, waxaa ka dhashaa malaxdan iyo dheecaamada tan iyo waxa kaniba yidhaha waa shuhaadadii meesha ku dhimatay.
labadii kooxood iskalay wixii meesha kaga dhintay waa waxa kan xumadan iyo waxaan kaa karayaabay leyn waa dagaalkaasi wixii ka soo baxay. Idan jidhkaaga ilaahay baa diyaariyey, waxaa lagu talagalay markaa diyaarintaada in la baro xanuunada qaar si markay yimaadaanba uga takhallusi karo. Talaalku waa intaa uun markaa, waa in saa lagu mudo, dabeetana xanuunada markastoo jidhkaagu dareemo instantaneous inuu uga bixi karo. Waxaan leenahay qofku intuu yaryahay wuxuu u baahan yahay difaaciisa jireed in la dhiso, sidaa difaaca jira inuu dhisayna dhakhtarka lagula ordayna usoo tallaalayno, inaynu difaaciisa caqliyeed iyo caqiideed inaynu dhisno, inaynu barro ilaahay iyo jiritaankiisa, inaynu barro nebi maxamed iyo nebinimadiisa, inaynu barro kitaabka qur-aanka iyo saxiixnimadiisa, inuu xagga alle ka yimi, inaynu barro tawxiidka iyo aakhiro iyo inay jirto, inaynu barro maalin la xisaabtamo, inay waxaasoo dhamee adilo caqliya naqliba waa leeyihiin, adilo filosofi, adilo caqliya, adilo mangala, oo qofku hadduu si fiican u barto aanu hadhow jabaynin, uu noqonayo qof tallaalan. Laakiin haddaad qulalla xafidsiiso dee ku badbaadi maayo, ayuu badanta ilaahay si kale unu badbaadiye mooyaane. Qur-aan korka laga qaybay bale inagana waa soo wadnaa waa qaybsiinaa, laba sano markuu ka maqan yahayna mid kama yaqaano, mise xufaadaa la soo saaray bar suuqa galo weydii, kuwa daroogada iibiyo jeelashka buuxayn badanoo ka mid qur-aanka way hayn jirtay, imana xabad ka garan maayaan. Idan systemkeenu wuxuu wadnaa inaanu productive ahayn, waxaynu ka garanaynaa productkeena systemka markaynu wadnay wixii ka soo baxay muxuu noqday, wixii ka soo baxay wuxuu noqday inaan faranjiyoobay iyo inaan daroogada cabay ama jeelka galay ama dadka boobay ama tuugu noqday ama gaanga noqday, labadaa inan baa inoo soo baxay. Way yartay inaan soomaaliyeed oo multazama ma odhanayna ma soo bixin, laakiin marka number wise loo eego imisay ka yihiin inta aynu soo saarnay inaan soomaaliyeed af soomaaliyeeda garanaya diintiisana garanaya waddankana ku noolaan karo aqoon laho shaqaysan karo xoogsan kara inaan iyo inanba intaynu soo saarnay waa intee, intaynu selos garaynay si kastaba aanu los garaynay waa intee, see intay isku yihiin, intay isku yihiin waxa ay sheegaysaa schooling systemkeen iyo waxbarashadeen iyo masaajidkeen iyo malcaamadeen iyo systemkeen iyo waalidkeen inuu guulaystay iyo inaanu guulaysan bay sheegaysaa. Waxay sheegaysaa waddadaasi productska inoo soo wadaa noocay yihiin bay sheegaysaa. Sida ogeed waxaynu u baahannahay ilmahan inaynu difaaciisa dhisno oo caqiidadiisa dhisno oo uu noqdo mid isdifaaci kara. Walidaalik baa ambiyada qur-aanka markaad eegto, waxaa rasuulla soo diray qur-aanka markaad eegto, waxay ka bilaabaan qadiyatu tawxiid. Dadkan marka hore la rabaa in la tallaalo, waxaa la rabaa mabaadi rijid ah, qofku hadduu qabsado aanuu xaqa markuu arka aanuu wax kaloo dhan baa hadduu la arkay aanuu weecweecanayn inuu helo. Si awgeed baa ambiyadoo dhammi ucbudullaha maa lakum min ilaahin gayru ka bilaabaan, tawxiidkaasaa lagu sugaa. Qur-aanka inta ugu badan leh aakhira iyo ilaahay buu ka warramaya, aakhiro iyo ilaahay labadaas oo ah labada rukun ee tawxiidka ugu waaweyn ayuu inta ugu badanna ka warramaya. Marka waxaan leenahay haddaynu rabno inaynu dadkan badbaadin karno waa inaynu schooling systemkeenna ama iskuul dhammaystiran ha noqdo ama weekend school ha noqdo ama after school ha noqdo suu doonaya ha noqdo, laakiin system qofkan caqaayidiisa iyo diintiisa bari kara waa inaynu keennaa, system ilmahan tallaali kara waa inaynu keennaa. Ka labaad, ilmahani wuxuu la kulmayaa taxadi akhlaaqiya oo meeshan uu tagay waa meesha rag iyo dumarba la isku dhex jiro, adigu lamaad kulmin. Waxaad si leedahay gaal baad la nooshay iyo gabadh qaawan baad leedahay, waxba maad arag, waayo adigu 10 qof oo shaqada ah unbay saragtaan, inta ka dambaysana maqaaxida soomaalida iyo masaajidka joogta cid kaloo ay saragteen ma jirto, laakiin ninkani bedweyn buu ku jiraa. Laakiin waxaan leenahay haddii caqiidadu ay dhisanto salaadi bay gaadhimiya, haddii ay caqiidadu dhisanto oo qofku valueskiis uu dhismo iyo waxa uu qiimeynaya oo uu dhismo qofku wuxuu saxa u yaqaan iyo wuxuu qaladka u yaqaana, markaasay ku filantay ilaahay ka cabso iyo waanada iyo aabo dhowr sannood. Marka hore ma aha
ومركي كوان الدسمين أي واحد أنفعي سيتقي الله نتكو تراده وإلى الله كعبسه ويا الدرين كان يا آخره يا إلهي جريدان كسي واحد مقول الرميسي مركا اتقي الله مركا سيوح تريسا سأوجد من بقوح تلمامي تضبط آخره عرش الرحمن كهرصدا وحكم ده شاب نشأ في عبادة الله ويلقو بربارية إلهي عبادة لترين قريي وحن نبي قول عليه الصلاة والسلام إن ربك لا يعجب لشاب الله صبوة له إلهي هو الله يابانين اللي يرأه وآن وعد لهين قمن ساسوغيد با إلهي قرآن كوحنا وقلت المامية ويل اللي يرأه ورير كودي كتغي لغا كحيي ولا إيبسدي وأدون لغا دكتي وقري بغرتو يجوغا وبغردي هنغريسي بغار كتوغة بي هنغوريسي أديدن ويسكد ديدين حوكو كفسطو وغلغت الأبواب وقالت هيت لك وحول ما انتي واقاج سيتري سورد وو وكو يوني معاد الله إلا أهيبان كما قنقلي ومركو ديدي أستري كفسو أو عراري وأرد كي البابك وكولا كل مينين كيدي أو ساكا كبحصدي وهدنا خدت كالدكتي وإلا دي إن لم يفعل ما أمره وحان كرب هدو سمين وايو لا يسجنن ولا يكونن من الصاغرين والله حيدي دونا كو دولو بابو كم نقون دونا وإلهي بري يقول ربي السجن أحب إلي مما يدعونني إليه إله وأنا أكتيد حبسي قال لك قكل قعيل بدني وحي ويريان يعني معتقد كي سادسنا إلهي حبسي دي ساكو بريد ساد رادد بو حبسي كدورنا يينو زينيستو ومنزل السرّيسة إلهي قرآن كمركز كله وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضل هذا هو السنادان لأن يرد وحيان هلينيني وحيكو قور سنادان وحيكو قور سدان وحيلين قفق مركو عقيدة لسانته أخلاقيات كاللغو ترين غريو مركز الاسم يقف جران غنية قف جرى مركو نغضو وحيس كفانا يا مركو ومعتز بديني هذا واحد لغيابا حتى هادو سلادة تكون يا معينك سمين يو سوق الله خجل سنين وتكدا ما قرصانا يا سؤالا يرون الويدية وحكم دا شاق مسخوش من لغو تكون كراه ومحاسل هادية مسخول سكو كاني يعني وانين دين دي سيلا قرصانا يو خجل سنو يسلم مالات كله مطان عدكو أرق مركو أتفور سنو يسلم وح بنا آدم يسانو كو أرق مال قارة وهندت كوارك يعني هو معتز بانوهين دين تسانو كرسوني دي نفهم بو اتشاوي يعني ان بدن دتكو حي مقلان انو كو شيكينيا نكت كاندي لغا شيغو وا نكتة ما ها حتى قرال يدو امان رك هو نكتة لا شيغ وحيدادان ما هات ما غاندي نيكي لورنجري نن قانو يهانا فلسوفا او ان فلسفه دم بس في سم كلايدا دنيده كفافيه النبض وح لو راتسدو والله دغالمين وين دي حريته دا وصو دغالمي بوها وسو هلغمي marka wuxuu rumaysnaa diintiisi buu haystay hinduusamkiisi iyo wixiisi hinduusku waxay qaataan laba go'ad cad mid xagga sare laga hoodo iyo mid inta halka la duuduubo dabada la galiyo xagga dambe la galiyo marka nin wastra kara bay kulmeen ulyar iyo labadaas u qaadan jiray waana feera qawara aqoon ahaan waa nin lawyer oo la garanayo macruufa bulshada noogaamiya laakiin kal jirkiisu ilaashanay min ingiriis baa wuxuu ku yidhi bay idhaahdeen oo tay xiran ayaa ku yidhi orstis maradan yaray dabagaliska waa dabada ugu jirta inuu ruuxa dabada gashatay waa maxay kama walinaysina su'aal buu weydiiyey wuxuu ku yidhi orstis balki yaray halkan ku xidhnaa tay this is neck tay buu yidhi kani waa qoor ku xidh and this is back tay buu isna yidhi يعني مرة نن قارت صردي نن دباد صردي وأنا مرة يعني وحويين اللي اسمه ح أنا جم مرة ضي إذا كده جوا يوم وح اللي سويدية هذا أنا كده جوا وح لا قبله أتبع مرة أنت قارت كل حدا لا لا تصدق أنا ميت بنت دباد كشادي مركا ح أنا جم مرة ضي إذا سؤال قال يعني إنك نوح كوف أنا يا ومعتز بكل جركيسة لكن كيس كوف أنا يا دوني دم ما هاد لقى موح كوك على سريع مشاكل كنا هيستوى حكم ده wixii laynagaga hormaray maynan raadcayne waxaan lagu hormarin baynu raadcaynayna fursareega
dunida aqoon bay ku horumartay science iyo waxbarasho. Kama aynan raadcayne wax kale aynu raadcaynayna, dunidu ma dhofo raxiirxiir iyo isdaawin iyo marada la daldalooliya iyo khabra la caba miyaa lagu horumaray? Wadan bini aadam oo ku horumaray miyaan aqbasheen? This is a culture of a people. Ama ha wanaagsanaada ama xumaado, waa dhaqan dad samaystay oo leeyay, laakiin maaha aqoon, maaha wax la isugu faano. Waxay ahayd inaynu wixiina ku faano, maradeenna inaynu ku faano, dhaqankeenna inaynu ku faano, dadnimadeenna inaynu ku faano. Idan waxaan leenahay qofku markuu caqiidada iyo dhaqanka helo iyo akhlaaqiyadka iyo valueska markuu aamino bay waxay keensanaysaa inuu wixiisa ku faani karo. Shayga saddexaad waa soo koobaya. Shayga saddexaad aan ku gabagabaynaya waxa weeyaan mushkilatu alfaqr, mushkiladu wax la'aanaa jirta. Waynu nimi qaxoontaynunay, dad madow baynunay, shaqadaynu hela waa shaqooyinka dadka ugu hooseeya, caruur badanna waa dhalay. Idan dhaqaalaheennu wuu hooseynaya, standard of life-keennu wuu hooseynaya, waayo faamiligeennu wuu ka badan yahay faamiliga kale, dhaqaalahayna soo galaana waa ka yaryihiin maxay dhaqaalaha kale. Raadeyn wuu samaynayaa, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu dadkeenna barro. Calimhu kayfa yastaad bay yidhaahdaan, miskiinka wuxuun lama siiyee, siduu u ugaadhsadaabaa la baraa. Innagu aragti baynu kala nimin wadanadeenni odhanaysa qofku ama ilaa jaamacad ha socdo ama aqoon la'aan ha iska ahaado. Dunidanna shaqada ugu badan ee bini aadamku qabta waa xirfad. Dadkuna wada IQ-goodu ma wada sarreeyo, ma wada hadda jaamacad ka wada bixi kara, jaamacad dad ka wada baxayna shaqo ma wada heli karaan. Waxaa muhiimka ah inaynu baranno xirfadaha waddanka yaalla oo dadku ilmahaga haddaad arkaysa inuu C grade ama D grade ama wax ku dhadhow joogo, maxaa jaamacad kaga la goynaysa? Ama inuu kasii dhaca umaad rabtaa oo dabeetana darogada iibiyo? Waxaa ka roon inaad xirfad u wareejiso, inuu computer barto, inuu qasabada barto, inuu gawaadhida saa loo sameeyo barto, inuu electronics xirfad uu ku xoogsan karo. Calimhu kayfa yastaad, waa inaanu baraa qofkan siduu wax u noqon karo. Innaga waxaynu ma wax weeyaan ama jaamici noqo ama suuq joog noqo, xamaal noqo. Xirfadda qura aynu garanayna waxa weeyaan Soomaalidu dee laba xirfadood may dunida la wareegtaa. Mid waa darawalnimo. Dunida meel kastaa joogto Soomaaligu xirfadda koowaad u yaqaana waa darawalnimo. Taxi kaxee, bas kaxee, kan kaxee waa darawalnimo. Xirfadda labaad aynu naqaanayna waxay ahay trade, waxiibin. Waxiibintu iyadu Yurub kama socoto oo shirkad waaweyn baa cunna haysta, dhar haysta, waxba ma iibin karno. Waxiibinteenna Yurub waxay ku soo aroortay maqaaxi yar iyo meel yaroo madow ama dukaan yaroo dirac dumar iibiyo, innagunba wax iska iibinna, iyaga waxba kama iibinno. Kontokeenni soo qaxaybinba wax kala iibsanna. Idan xirfadda qudhay inugu soo hadhay waa maxay? Waa driving. Marka dadkeenno dhan ma taksiyal aynu tababara iyo xamaal maya, waa inaynu tijaabinaa oodkeenna intuu odhan lahaaba ina darawalba ahaana darawalba noqday, inaynu farsamo darawalmada ka fiican barro. Maxay calimu kayfa yastaata waa xirafkan waddanka yaalla ee farsameed. Haddii aynu jaamacad ilmaa ka bixin kari weyno ama awoodi kari weyno ama ribanimadeeda diidnay ama kan diidnay, turuqyo badan oo kaloo loo wareega baa jira inaynu barro siday wax u baran lahaayeen. Isla markaana waxay keensanaysaayo labaadna, hadduu diin iyo caqiide iyo dhaqan fiican helo, wuxuu baranayaa in la xishoodo oo aan wax la xadin oo aan xashishad la iibin oo aan suuqa xun la gelin. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dad muslimiin oo fuqaraa, yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa'a min attacafuf baa ilaahay yidhi. Dadka aan xaalkooda ka warhayni, dad waxaystay moodayeen dhowrsanidooda daraaddeed. Hadduu ilmaheennu intaynu wada korin kari weynay wax wada bari kari weynay, dhowrsanidaan barro. YouTube noqonin bulshada kusoo kordha, ama darogista bulshada kusoo kordha, ama kan kusoo kordha yuu noqonin. Ama waynu barraa sidii uu ugaadhsan kari lahaa, isla markaana waynu barraa inuu noqdo qof dhowrsanaan kara. Sallallahu calayhi wa sallam.